xilli uu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar firish uu kormeer ku tegay qaybo ka mid ah degmada yaaqshid ee gobolkani banaadir, halkaas oo ay ka socdaan howlo dib loogu furayo wadooyin ay xireen biyaha roobka oo ay maristiisu dhib ku qabaan dadka iyo gaadiidka isticmaala wadadaasi. Gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa maamulka degmooyinka yaaqshid iyo kaaraan faray in si degdeg ah loo furo wadooyinkaasi maadaama muhiim ay u tahay bulshada labada degmo ku dhaqan isku socodkooda. Maamulka degmooyinka yaaqshid iyo kaaraan ayaa bilaabay in ay biyaha fariistay wadadaasi ka saaraan si markaasi u soo laabato isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmooyinka yaaqshid iyo kaaraan. Gudoomiyaasha degmooyinka yaaqshid iyo kaaraan ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dib loogu furayo wadooyinka ay xireen biyaha roobka ee ka tirsan degmooyinkaasi. Waxaan maanta bilownay in biyaha laga dhugo ama laga yacni jiido iskoyska fagax oo aad yacni culays ugu hayay socodka bulshada. Sidaad arkaysaan howsha aanu ilaa maanta dhan ka haynay, waxaa amray in howshaas la bilaabo gudoomiyaha gobolka, maantana nagu soo kormeeray innagoo howshii yacni isu diyaarinay oo qabanayna. Waxaan rajaynaynaa inay sii socod doonto insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Cid walba oo deegaankan u danqanaysa waxay dareemi kartaa caqabada ee maanta meeshaan ay lahayd. Aan howsha ka bilownay mahadaha ka gaartay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud cumar finish ayaa muxuu ahay aad iyo aad taageeda iyo muxuu ahay howlgalkaas kormeerkii maanta uu noogu yimiday iyo awaamirta uu hor u bixiyey ayaan annagu maaragtay aan hortoognaan fulinaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaalaa wadadan inay sideedii hore kusoo noqoto iyo si ka fiican. Gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayaa gudoomiyaasha degmooyinka yaaqshid iyo kaaraan waxa uu ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sidii laysugu furi lahaa wadooyinka xiran islamarkaana ay xireen biyaha roobka. Gudoomiyaasha degmooyinka waxay guteen fikraddii gudoomiyaha gobolka banaadir ka imaatay mudane cumar iyo istaagiisii ahaa inuu xal u helo maaraynta biyaha. Caawa way bilaabatay in laga bilaabo meeshaan haddii ilaahay idmo, ilaahay idinkii roobkuna uu imaan doonaa annaguna waa daba joogi doonaa biidin illaahi alkariim. Annagoo afkaarti duqa magaalada ku shaqaynayno iyo madaxda ka sarraysaba insha allah istaraatiijiyadaha mar dhow aan soo wadno waxaa ka mid a inay magaalada insha allahu tacaala xal looga helo biyaha fadhiisanaya oo meelo kooban ah oo ayagaba tirakoobkooda aysan toban dhammayn. Insha allahu tacaala qorshooyinkeedaan ku jirnaa oo xalka ah insha allah. Waxaan leeyahay labada degmo iskaashiyaa looga rabaa shacabka deggan inay kala qayb qaataan gudoomiyaasha degmooyinka. Haddaan la iskaashan xal ma imaanayo. Dalka iyo dadku idaarad unbay ka yihiine, dadkaa la rabaa inay dadka kaashadaan maamulka gobolka banaadir. Shacabku waxaa la rabaa inay dhinacooda istaagaan. Roobku wuxuu imaan doonaa aan qiyaasaynaa saddexdan bilood inuu socon doono, in layska kaashtaa la rabaa. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.